KNN. waa maalinta laada taariikhduna waa 15ka bisha February sanadka 2022ka waa maalinta 46aad ee sanadka waxana sanadka ka harsan 319 cisho hadii Allah awood la raali ka noqdo dhacdooyinka maanta oo kala duwida ka dhacayna waxaa kamida maanta oo kala sanadkii 2013kii koox bastoolada ku hubaysnaa ayaa masaajid ku yaala magaalada Garoowe ku dilay Allah naxariistay Sheikh Abdul Qadir Nuur Faarax oo gacmay loo yaqaanay maanta oo kala sanadkii 1933 madaxweynaha xilligaasi Mareykanka Franklin Roosevelt ayaa ka badbaaday isku day la doonayay in lagu dilo xilligaas wuxuu madaxweynuhu booqanayay gobolka Miami maanta oo kala sanadkii 1942 ciidamadii Jabaan ayaa hareereeyay dalka Singapore maanta oo kala sanadkii 1967 ilaa iyo 13 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca oo Mareykanku lahaa ayaa maalin qura lagu soo riday dalka Vietnam ugu dambeyn dhigaystayaal maanta kala sanadkii 2018kii waxaa is casilay ra'iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Ethiopia Haile Mariam Desalegn waa tahay gudahan xubintii maanta kala maxaa dunida ka dhacay waa nagaynta u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena